waxa magaalada muqdisho lagu qabtay kulan ay ka qayb galeen xildhibaano siyaasiyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed kaasi oo looga soo horjeedo xariiq dawladda Soomaaliya ay u geysatay siyaasiga Abdullahi Sheikh Xasan oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada Muqdisho in badan ka soo horjeeday aragtiyada dawladda soo bandhigi jiray khaladaadka dawladda madaxdooda ka dhaca. Wariyaha deeqa aadan oo kulankaasi ka qayb gashay ayaa warbixin arrinta la xiriirsay noo diyaarisay. Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay ku cambaareynayeen xariiqii dhowaan dawladda Federaalka Soomaaliya ay u geysatay guddoomiyaha xisbiga nabadda Soomaaliya waxaana Abdullahi Sheikh Xasan lagu xiray gegida duyuuradaha dhinaca magaalada Muqdisho kulanka oo dhammaan xildhibaanada hadalladu ay ka jeediyeen ay ku cambaareen iyagoona dawladda federaalka Soomaaliya baa qudiray waa kuwa qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlay goobta isla markaana sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya dadka ammaankooda ay sugto balse loo baahan yahay dadka siyaasiyiinta inay safaraha la galin inkastoosan xildhibaan ahayn laakiin haddana wuxuu mar kasta ku biiriyaa dadka iyo dalkaba fikirkiisa asoo banaanka ka yimid eraboorka la isaga qabsado waxaan u aragnaa wax sax ahay dhibaatada ugu weyn waxyaabaha ay ka imaan karta waxaa waaye in awood lagu tagrifado in siyaasigu aana laga gelin godo ihaana riyuu xil qaban karaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee mar walba in la tixgeliyo la rabo ayay kamid tahay taayada gudoomiyaha xisbiga midnimada jamhuuriga waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyay ay waday dadaalo ay ku doonayso inay ku xirto waxa uuna sheegay ninkan xurriyadiisii dib loo siiyo annagu waxaan qabnaa arrintaas Abdullahi Sheikh Xasan maanta uu ku xiran yahay inay gef tahay inay yani maaragta qalad tahay inay annagana u tahay qalad dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay qalad ku tahay waxaan codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in Abdullahi Sheikh Xasan shuruud la-aan kuraasiisa dib loo siiyo dadka iyo dalka wixii anfacayana yacni maaragtay la qaado annagu waxaan ognahay Abdullahi Sheikh Xasan inaanu ahayn nin quwaysan inaanu ahayn nin yacni maaragtay dagaalamaya inaanu ahayn nin yacni maaragtay maanta isagoo qori wata oo deeqaadin Axmed Kalsan TV Muqdisho.